gudoomiyaha degmada Xudur Madmaalan Emed yimaba usuga hiraafta hore geeku soo kormeer hindheendeen ka saday ilaa yoonay goobaha muhiim ah ee bulshada oo reedan dayactiro la kasoo bixaya goobaha gudoomiyaha degmada usuga kormeerka hindheendeen usuga ka saday yamayba kumad hayay ilaa yoonay afar xarumood oo muhiim ah bulshada iyadoo aan iyada kumidate dugsiga sare oo usuga hayo ko burbursana isla markaasina sanadoogi la dhaafi usuga mbiine adeegi waxbarashada ee heerka dugsiyada sare yamayba hatu ku dareere dibu dayactir iyo reedan dhasow saasoo kale gudoomiyaha yamayba usuga kormeer hindheendeen ka saday aal riige oo usuga loo qodahay xaafada buulajadid ee degmada Xudur usoo waana xog wareyso kula waldadi injineeradii ka howlanay bujooka ceelkaasay gudoomiyaha mayba usuuna saasoo kale kormeer hindheendeen ee suuqa ka saday ilaa yoonay lam MCH oo lagu hirgeliyay gudaha magaalada Xudur haanaasay oo dhismo jahoob u dhamaastira malaka wada inta sidoonka dhaqsiyaha badan usuga biyo doono dhamaan adeegyada caafimaad ee biyayaan hay'adaha caafimaadka ku howlgala gudaha magaalada Xudur haanaasay oo nagado doonaan intii ay yarayaan baahiyaha caafimaadka ku jira gudaha degmada iyo deegaanada kale hoos kooyaw gudoomiyaha yamayba usugu warbaahinta usugu kala hadalay xarunta dugsiga sare ee degmada Xudur usoo waan hadaladiis iyo kumad haayeen marka hore way salaamay saxaafada kadib way kormeerka ka soo binay dhismooyin ku socda magaalada gobolka Bakool Xudur dhismooyinkaas oo dhowr wiji ah in iska jar xanaanadii hoolaha oo dhasaas ICRC dhismaha kormeerni way kala kormeernay MCH oo maana link talagalay deegaanka oo ICRC dhasaas kormeerni way kala kormeernay eelkii la goday riigi ha kormeerni way kala tadaa suruna dugsi sare oo maana eed maana baahdi sinwiinta oo dhismo ku socota tawnada la tii surunu runtii way baha hal kulunay maana in maana barnaamij oo eed fayle oo horumarin deegaanka maana horumarshiye yaa hal kulumay kormeera ka suubi runtii way baan socdaana dhismooyinkana saxabsamee silinka talagalay aan socdaan run ahaantii insha Allah way barajeynani waqti dhow la gabagabay doona waan mahadnaqay dhamaan hay'adihii masaahayna dawladda Soomaaliya oo galan ku jeysatay maana mashaariicdan oo deegaanka maana la kormariyo aan mahadnaqaan mahadahan jeediye way kale mahadan jeediyay dadka oo deegaanka rooga maamulada iyo waxyaalaha lamada iyo dadweynaha dhamaantiyo in maana mashaariicdan oo atilwada oo eed maana yoon galan siyan si deegaanka leen ku fuliyo fadruuhanti arintaas eedan ka mahadnaqe dadal lanki galan ku jeysidi iyo lanki dadka deeqdaha biiban mahadnaqe ruuhanti dhismooyin kale badan la suubi haana galanta la kaay dhismo kale insha Allah mar dhow nin bilaawdo doonte way baana hadii